magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag ma mari kartaa waddadii ay martay magaalada laascaano. qalalaasi lasoo qorsheeyey oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay bariga magaalada ceeri gaabo ayaa ciidamada nabadgelyadu ay xakameeyeen. haddaba maxaynu ku ogaan karnaa danaha laga lahaa iyo shakhsiyaadka ka dambeeyey rabshadahaasi? ma dhici kartaa in laga taago calan aan ahaynka somalilan xarunta gobolka awoowayaasha? warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. magaalo facweyn oo ay taariikh badani ku duugan tahay 33 sannadood ee ugu dambeysayna uu ka babanayey calanka jamhuuriyadda somalilan, xarunta gobolka awoowayaasha ee ceeri gaabo ayaa waxa ay martigelinaysay habeennimadii xalay ahaa. qalalaasi kooban oo ka dhacay dhinaca barigeeda, kaasi oo ay xakameeyeen ciidamada nabadgelyada ee somalilan. haddaba magaaladan laba calan ma yeelan kartaa? maxayse tahay taariikhda qarsoon ee ay leedahay? markii ay burburaysay dowladdii militariga ahayd ee soomaaliya oo gacanta ku haysay guud ahaanba deegaamada somalilan, ayaa ceeri gaabo waxaa ka dhacay iska horimaadyo adag, kuwaasi oo ku dhex marayay jabhaddii SNM iyo ciidamadii militariga ahaa ee ka amar qaadanayay madaxweynihii soomaaliya xilligaasi Siyaad Barre. ugu dambeyntiina waxaa isku dhacyo xoogan oo muddo sannada ah socday oo isdaba joog ahaa ay dhex mareen beelaha wadadegaha gobolka sanaag ee ay xarunta u tahay ceeri gaabo. markii ay awood ku muqunisay ciidamadii waddanka soomaaliya jabhaddii SNM, waxaa guud ahaanba ka guuray magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaag beelaha warsangeli iyo dhulbahante, iyadoo xilligaasi loo tirinayay inay galeen godob dowladaysan oo xukuumaddii ka arriminaysay magaalada muqdisho ay u adeegsanaysay dadkii shacabka ahaa ee tacadiyada kala duwan lagula kacay. hase yeeshee markii somalilan dib loogu dhawaaqay dib u heshiisiinna la sameynayay oo beelaha laysu soo dhoweynayay somalilan wada dega, ayaa labadan deegaan odayaashooda iyo sidoo oo kale deegaamada kale odayaashooda ayaa wada fadhiistay. xilligaasina waxaa la kala qortay heshiis ilaa iyo haatan la hayo kaasi deegaamada bariga Sool iyo bariga Sanaag, waxaana heshiiskaasi kow ka ahaa inaan laga taagi karin magaalada ceeri gaabo calan aan ahaynka somalilan, iyo sidoo oo kale dadka reer somalilan inaanay doonayn calanka buluuga ah ee ay deegaamadaasi sitaan. shardiyada tan ayaa sababta loogu xidhayay ay ahayd maadaama oo godob horena laga tirsanayay in magaalada ceeri gaabo si nabadgelya lagu wada deganaado iyadoo uu ka taagan yahay calanka somalilan. odayaashii iyo siyaasiyiintii heshiiskaasi goobjooga ka ahaana waxaa ka mid ah Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah maayirka magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. tanina waxa ay noqonaysaa taariikhda qarsoon ee magaaladani ay leedahay iyo sababta aan looga taagi karin calan kale. sabab kale ayaa jirta oo aanay ceeri gaabo uga wada arrimin karin maamulo kala duwani, waxayna tahay majority iyo minority ayaa lagu kala yahay oo magaalada ceeri gaabo waxaa aasaasay deegaano kasoo jeeda beesha dhexe ee loo tiriyo inay somalilan iyadu gaar u leedahay. taasina waxa ay haba yaraatee meesha ka saaraysaa deegaamo kale oo doonaya inay dowlad gaara ka samaystaan. haddaba muxuu ahaa qorshihii ay habeennimadii xalay ahaa huwantu doonaysay? hase yeeshee fashilmay. calamaan iyo hub ayaa magaalada lasoo geliyey si dhallinyarada iyo laysaga horkeeno ciidamada nabadgelyada, iyadoo oo ila wareedyo hoose ay warbaahinta xogogaal helaysaana ay sheegayaan in laga soo raray magaalada laascaano ee xarunta gobolka Sool. ujeedka ka dambeeyey ficilada tanina waxa uu ahaa in ceeri gaabo iyo magaalada laascaano ay isku meel maraan, taasi oo aan sinaba suurtagal uga ahayn somalilan gudaheeda iyo deegaamada soomaalida. Sool ayaa barigeeda haatan waxaa haystaa beelaha dhulbahante iyo ciidamadooda, galbeedkeedana waxaa ka arrimisa somalilan oo waxa ku sugan ciidamada militariga. laascaanood maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dadka magaalada qori horaadka u ah ayaa isku deegaan ahaa. tanina waa sababta suurtagalka ka dhigtay inay xarun noqoto ciidan beeleedyada iyo jabhadda doonaysa inay isku ballaariso gobollada bariga, balse gobolka Sanaag xaruntiisu ay tahay magaalada ceeri gaabo ayaa sidaasi ka duwan. maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo sidoo oo kale bara saabka ayaa ah somalilan, tanina waxa ay adkaynaysaa suurtagalnimada ceeri gaabo inay marto waddadii laascaano. qorshahan ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan habeennimadii xalay ahaa la fashiliyey inay ka dambeysay huwanta magaalada laascaano ee xarunta gobolka Sool oo doonaysa inay isku ballaariso deegaamadaasi aan suurtagalka ahayn haba yaraatee inay wax saameyna ku yeeshaan. waxaa jira qorshe kale oo ay doonayaan xulufada bariga Sool, kaasi oo ay ku bixinayaan wax kasta, waana inay helaan deked iyo marso ay kala soo degaan wixii ay u baahan yihiin, maadaama oo laascaanood iyo taliix ay yihiin laba degmo oo qallalan.
waxana ay wadaan qorsheyaal kala duwan oo halis ku ah gobolka Sanaag kuwaasi oo ay isugu dirayaan beelaha halkaasii wada dega oo haatan ay colaadi ka dhaxayso iyagoo Janis Dahab iyo Warka hadii ay isku jeestaan deegaamada tani inay si weyn uga faa'iideysanayaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay xogo badan ka hayso warbaahinta xogogaal waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.